fadhina u malaynayaa maanta ee dadaaladii aanu sameynay oo cuqaashay wax garadka iyo culimada ay hoggaaminayeen ilaahay fadligiisa ka haatay subxaanahu wa ta'ala si nabad ah inoo soo dhamaato runtii aad baan ugu mahadcelinayaa darafyada dawladda inay naga aqbaleen arrimihii tala soo jeedinta u jeedinay runtii waana ku mahadsanihiin fadligaasna waxay ka haatay ilaahay subxaanahu wa ta'ala qodobka xiga waxa weeye horta dadka soo barakacay ee bannaanada joogay loo gurmado culimo iyo ganacsato iyo caamo inay u gurmadaan baan farayaa laana dad maataaba ku jira caruur baa ku jirta dumar baa ku jirta qaxay xaafadooday ka qaxay hoyna ay haysan oo aada ma taqaana u tabaalaysan arrinkan in wax laga qabto horta farinta waa farayaa farinta ku xigta waxa intii dhimatay ilaah u naxariis subxaanahu watacaala intii dhaawac soo gaana ilaahay u booga dhagayo kolley xaajadu hadday bilow tahay halkana ku ekaan mayso ilaahay idinkii laakiin insha allah intaan ka gaarayna nabad waarta waanu u istaagaynaa waana la soconaynaa si dhow iyo si fogba waxaan kaloo rabaa inaan halkan hal farin u diro kolley dhaawac badanna waa jira dhimashana waa jirta kolley qadar ilaahay bay ka ahatay subxaanahu watacaala laakiin labada dhinac waxaan farayaa xoogaa inay kala durkaan dhaawacyada kala qaataan cusbitaalada la kala geeyo nabadda iyo ehelnimada iyo islaamnimadana la muujiyo dadka soo galaaya oo caruurta dumarka iyo baadiyaha qaxarka wareegayna wadooyinka in loo furo oo dowladduna ka qayb qaadato dadkana baahiyihiisa ay daboosho baan rajeynayaa insha allahu tacaala runtii farxad bay noo tahay inay labada darafa si fiican noo qaabileen si wanaagsan noo soo dhaweeyeen madax iyo ragga kaloo saraakiisha ku jira amarkaygiina qaateen oo nagu ixtiraameen nagu qadariyeenna runtii waxa weeyaan waa abaala ugu hayna waan ugu ducayna ilaahay idinkii subxaanahu watacaala halkaana kaga harimayna laakiin ilaahay waxaa ka rajeynaynaa subxaanahu watacaala inoo fududeeyo soomaalidu waxay tiraa talada waa mara garan weyday mara gaari weyday mara kula gudboon tahay ilaahay waxaa ka rajeynaynaa talada teeda saxda inuu na waafajiyo naguna tooso camalkaa ku jirno si lilaahay oo khaalis ah ilaahay inooga yeelo subxaanahu watacaala saxaafaddana waxaa rajeynaya iyo laftiga in nabadda ka shaqeyso iyo wanaagga iyo fariimaha oo culimada iyo kulli ay ka baahiyaan intaasun baan leeyahay jazaakum allah khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi